assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkii bandhigga tv ga ee murtida iyo maada sanadka cusub weji cusub ayuu la kawsaday barnaamijka bandhigga tv gu run ahaan kooxaha dalka oo dhan ayaan hadda u furnay albaabada in ay ka soo qayb qaataan khamiis walba in kooxii ay daadihiisa barnaamijka oo ay nagala qayb gasho murtida iyo madadaalada bandhigga tv ga sidii khamiistii hore wacdaro ayaay ka muujiyeen halkan kooxdii gacan macaan idinkaa ka maraga daawadayaal caawana waxaan idiin haynaa kooxdii hilaac oo udbahoodii iyo dhigahoodii wadata cali idris ayaa igala qayb qaadan doona qaybta faallada iyo waraysyada waa abwaanka kooxda hilaac runahan inkastoo abwaanin kale iyo jilaa iyo heesaa intaba ay leeyihiin kooxda hilaac waxaan idiin qariyay fanaaniinta kulley idinkuba waad garanaysaan laakiin heese aad u wanaagsan oo caawa idin raali geliya daawadayaal ayaad halkan ka dhagaysan doontaan ama ka daawan doontaan marka waxaan idin leeyahay soo dhoweyn wanaagsan marka hore inta haddaba barnaamijkeenna qormooyinkiisa kala duwan aanu u gudagelin bal aan ku soo dhoweeyay kooxdii oo isku duuban hees dhiirigelin ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda ay u sameeyeen ugtan marta weeyaan balse aan dawalahayri
balya aan ka idhaahdo barkadaada nagu dhowr tanaa tii hore ka daran habeenkii dhaweyd haddii gacan macaan halkan daawadayaal ay wacdare ka muujiyeen heesaha dhidig iyo labka iyo heesaha kelikeliga ah run ahaan idinka ayaa ka maraga aan usoo noqdo abwaanka curiyey heeskan iyo run ahaan heesaha dhiirigelinta ay inta badan kooxda hilaac ay ku qaado cali idris oo markii labaad bandhiga aad ka soo qayb gasho horta suudhoweyn wanaagsan ayaan ku rajeynayaa marka xiga heeskan bal aan ka bilowne waa ereyadiisa inaad haddaad korka ka hayso iyo akhrido iyo goortuu soo baxay inaad i sheegto horta waad mahadsan tahay maxamed cumar assalaamu calaykum marka xiga waxaan kaaga macneynayaa heestan waxay soo baxday imanka muddo aan ka joogno sanad ama saddex sano ha saddex sano iyoyin ka joognaa imankahan ayay soo baxday wayna ka horeysay waqtigan imankaan joogno markaasna ducadaas bayna ku bilaabantay iyo dee afrikadu siday tahay iyo waxaa ka taagan maanta waxaana siduu u dhigku yahay inagu dadad ilaahay ka baantay oo ka badbaaday baan nahay bulshada cadaan nahay markaa ayaan dee ka soo qaadanay halkaa baana dee iyina ka soo qoratadhibaatooyinka ka jira afrikada inta badan waxay ka bilaabmaan oo waxaa la yidhaha qabiil markaa waxaan ku weydiiyey heesaha noocan oo kale ah inaad yani ku baraarujisaan bulshada nabadda ama yani daljacaylka maya xil inagu aad isa saarteen ood iska yani miso bulshada idinka codsata siday ku dhashaan markaas maxamed cid kale waan uga warami lahaa qof kale waan uga warami lahaa waxaan odhan lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa adiguse waad garanaysaa markasta waxaan ku guda jirnaa wixii anfacaya bulshada ama dalka iyo dadka wixii anfacaya ayaan ku guda jirnaa dadkoo iska hurdaa nagta dhexa waad kacdaa maxamed waxbaad gashaa waxaad galaysid waa maxay waa danta dadka iyo dalka markaas sidaa darteeda waxaan aniguna qaybtaydii unbaan ka qaatay ee wax siyaada oon dadka kale dee aan dheer oon meel ka soo qaaday ma jirto soo jeediddii waddankaan usoo wada jeednay unbaan qaybtaydii anigu ka hadlay qaybtanina macnuhu ilaahay baradeenna ilaahw beledkeenna ku baray nabad waarta ilaahw baradeenna bur dabdhaafay ka yeel waa duca uun marka mararka qaarkooda markaad hareeraha eegtid aad kurba dhinac eegtid waxdankaasa dabshid maya ilaahw naga badbaadi macnihii waa duco laakiin cali waa waxa kooxda hilaac ayaad guddoomiye u tahay hilaac imisay ka kooban yihiin goorma ayay se samaysmeen oo ay isku yimaadeen maxamedow waad mahadsan tahay marka horeysa hilaac waxay ka soo jeedaa deegaan waayaxay waxayna tahay xidigihii deegaan bay ka mid tahay
إما كان وحى عيتهاي إن كل كلا سكوب إن مجاجليستها أبو أنديدا يو من حساب ودبا وحكم كومية هاي اللي بيه طبعا وأنا كوح كسو جدا إن ديجان هلا أنا إن كل كي أن كلا بحني ديجان دوالا بق كحوض أو وين بنقولني إن القصة وضل كان ميد يمال دجر مهان يو ولا لهان سكوب قريب دقنو وان بدلني سادر تدا يلا بق سكوب قايبيني هلا أنا كو قايب هان بنقولني ديجان وحكم هذا قايب تي كله قيب تاسو وبرسلان كي هي محمد حسن ميجيل الله يقان عوس ون أذي السلام يو مركب مركب سكوب هتان هدي هتقول بهتان من فنانين أو واحد جاي سان مثلن وذا شقين وريدين يعني حريب مركز مع معها مركب واحد جاي نون ما مركز مع لينتا هبين كا ساعات كستوا نسلو جوبنا وقت كستوا نسكور هينا مدوين كا أم بحين دي بدها أيوك لا بحين أم بانين سرعين أنت بدن إيدها مركز توحي عن إسكجب بهنو سيدك دجا أيام واي وكوح كوح كمدا ورمن علي لكن واحد شعله هاي كوحها كتير قرنك إنك صوت تردد أي بنين هذا نمشي يعني ترتن معناها كده هي ومشي واحد لورد جاي ديك واحد هبلايا ونعكسين يعني حاجة تيرة سوينت هديات هاي حاجة شريتانك هديات هاي كلي ما قبتها رأيك هذا أنا واحد قبلني محمد ورأيي مر هري وانو قبلني إما كانوا قبلنا واحد هري وانو قبلني واحد مقشع نين محمد ودك أبواني نجوا وين يفنين نجوا وين بكسر شكايا هل جمدي يهل جن كل صوق علي يو هولا كلو جري مركز هل جن بيسوق عطان فرنيت أنت بدني إنه مر كان كسوق عن جعل معان بن وضن كأيا سوق أرتيسي ميل هير سراء نما كي دقالة جهان جو دكارنا إنه نما كاسي مر كي هير سو قرسيين كدي مدة أيو فنكو باقدي دي بأيو باقدي ودكارنا سام مدة بدن باقو ده حسي لا أيو أدو ولا بيست إن الاستيتن كي لا تدبي استيتن كي لا يلا بدي يكون فنكو وح إن مهمة كم سو بحن إسكشو يو حتري ون حكومة عين كاسة وحد عادي نو إنه مر كان له كوهان دمبي سيدا جعل معانو قيت دمبا أكاد مارس كان سو قادو كان سو قادو ديجان waxa soo galay halgamaynta kala duwan maxamed halgamaynta soo aha siyaasada wadanka oo isma dhaaf ka dhacay in dhaqaale deemay oo dhaqaale darri oo dhacday walaalheen oo xagan iyaguna gaarkeen garabkeen iyo isaguna leexay oo dagaal ka dhacay afar shan halgin lix halgin baan oran karaa iyay soo galeen kun kooxaan imi kooxaan oo marxaladii siyaasiga ay ka marxalad ma kulmo marxalad halkay taagnayd maantada qudhiyay waxa ku gudbi jiray tajahliga هلجنكي جهل جنكو جرنا هنلاقو هلجنكي دقال كصورة ميني هلجنكي اسمان داف كصورة ميني هلجنكي دقالها صورة ميني ما تروح كو جرنا كي جهل جينا دم يسترو وإكادي علي مل في عم بتكلم واجسي أن ويرو ونور إيو فردوسة هس درندوريا داوديال بل حاجة ميزيكا عن إذن كرو علي جرينيس Oh,
maasha allah ambaliyo aan ka idhaahdo firdusa iyo nuur inoo kala soor jacaylka innagoo sadoho iyo sodoga intaan kala socon lahay abwaanka eeska sameeyey axmed siciid ahaan afguriye waxa aan ilaahay uga barayaa inuu caafimaad siiyo waxa hadda uu joogaa magaalada hargeysa oo dhakhtar ayaa uu ku jiraa waan u ducaynaynaa isagana fanaaniintana waan hambalaynayaa run ahaan lama kala lalaado caawa qaybtaadii hilaac si wanaagsan ayay u bilaabantay cali waxaad ka dhawaajisay in yani marxaladaha siyaasiga ee dalkeenu uu soo maray ee waaweyn weliba qaybtan dambe kooxahiinu yani waqtiga ay ku soo beegmeen inaad mad jaarogood kala qaadaan oo aad ka hadashaan laakiin waxaan jeclahay haddaad yani waa ka xasuusan tahay dhaqaalaha waxaad ka samaysay matalan dhaqaalaha wadanka marun maxamedow marxalad kasta kolkay joogto hubkeedaa la qaataa ama dagaalkeeda markaas iyada oo dhaqaalihii markaan kasoo hadlo waxaan kasoo bilownay ahgoore waxaan ka xasuusanahay hees la yidhaahdo aan odhan jirnay kudul meelow haybsa dunida oo qaaradaha dunya afrika u daran
دقم النبض دوبه عانو درهن لقول لما وادل كيني أدنى هود دقن وادل كيني أدنى هود دقن هاي دولة دي الشعب عيلكو وادري عيلكو وادري نيكا دعالكو نيكا دعالكو صدرو هاديني صدرو هاديني نيكا دودادو ها حسيد هاديني حسيد هاديني نيكا ديبت دي دركة جوغو دركة جوغو وادن غورا وغرير وادي دقي وادي دقي بيش ديقسي بيش ديقسي با ما, ما شاء الله عبدالليو با با رمهان ان صورك ويسك عبد الحنيو وعدبا عاد مشاكلو ان با تسوى تدقالها علي با دقاله ان مركا وحقي بكرا او حقي سياسة دا ان حقا ان دور شوينك مثلا إن مرحلة دي إن وكلا إن يعني اسمان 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 دافكي اسكو إماتمكي واحد صورنا واحد كتير هذين وكلا مثل إن محمد ومركز تيار ومحدان عن صور نلسو قد بنادان با وحان سمينا وينك سمينا وحبذنا كبار تجنو ما مر مد مثل هذا يوم مد إن دنا يوم مد قف حط تصالو بفضل حش جسا يوم مد وانا وحا كلون كوحا سوسانا هيس كلون إلا دو دكا ريب جبوتو مركا هيس تاسي إن محاي كهالي سا إن مركا قار كودا أنولن أن كوسو ودو كوبين محمد وقت وإنو كوسو كوبين ياي مد دقال شقاكو مليهن إن نبدأ بان أنا قم الله ونكو شقاي سانا يدعو أيان مركز تيان كود دالا إنت بدن هذا كوسي سعده وحيك اللي كانت هاي إن دي هسا وان مقاشي محمد الحبك على مشكلة كرايو وان مقالي هسو ينفر بدين لكن مركا حق الرواية ذها هديكتين مثلا برا رجوتي نوحا عاي انت بضن هسو انبادكو قد بيسان مسو الرواية ذنو وادكو ديدان انات الرواية حيتا لفتي ذاكو بندكتان إن مركز طوان هاللي سيد محمد وان ربان خوانا ديجي انو وحيك هاللي ساب بلشدة بلشدة ودنكا نبدا يو وحيك هاللي ساب ديجينا شاه يأتي الماما هاد إن جيسك مكان سوق على إنه إن وحنا كبل ونبي بهذه الرواية ده أدي هذا قيمة بدل ما سوق بلوني دجان هان أنا كوحد دجان أدي هذا حصية أنت أنا شو قو إما كي أنت يجمع قنبا وهاي كوحد أنا جا إجا دكتي أبوك خل مركان كوش يا محمد وأنا كوحد أبوك تبعي وأنا بقول إنك جانا جوات جوات يعني أبوك دكتي هاي كوح داس وحنكو صوب بلوني مكي كل جوكسين الروادو وحنكو صوب بلوني الروادي دي بصنو لينو وانا كي سو قادنا جعل كفر بام اسم لي الروادي جو حنكو حجسيني وحنكو حجسيني هذا سناتو محيسي دا مركز تقون هل لينو سناتو محيسي دا مركا وحالي ليبا هيد هوين هوين كا ايو محيبان ايدا هيد كوكا وان قروين وحيسي دو وانا كي كوبا دقني الرواد بريتو لينا واحد عدقا كده وجي واحد دليلي سين رقية دمر كويسمين هين كويسمين بايار دليلي دليلي سين ودليلي لا دي نصو شعب حدنا انا ويدو اي سود ويبا اي اساس سعيد سيب بلوني سلاتو الحسيدة هاي إن مدة كلا وانكي إن دنا ذو جو قصين بدن ينو قص ماينه روا عن كاسة وسون سميني أي كم مدة هاي وحرام الله فعلا يا ورك ورك ما قص دي كتيرين ما فدي يدون وانك سون سميني مركا مركز ت وعي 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 بمشدة بمشدة ها مدة الحاجة الحسيدة وان قرتي من قلا عصم مدة توصل مدة سكت توصل طبعا هذا بمشدة هم بني تبضن كورنا صادق بكور قتيد ما قع الرواية أنا مركز توه حنكون صلينا مل يعني وجدت يا حمبارسة هذا الرواية حمبارسة هي تكيها ديسي إن وعلي وو كذي إن وحن شعلة هي إمك إن أنو يرو إن إسماعيل فرح إسماعيل إندو أو إسقونا كم إذا كوه هذا هلا داوديال بل أنجيل Oridanu degen nublan, ha
أمبليو أن كيرادو إسماعيل فرح أد أيو أورهاي أورتا مرتي شرفك لن يرى ذهبين كني عاوا كسو قيب جلي برمجك إن محمد أيت أبا وعيارك أبا وطا أن سؤالك ويديو أدوم بدو حويدي ساي أدوك دبعت هذا أدونك رقب الله أبورة ما رقب الله أبورة دبعت هذا أدونك مين ومسؤول ما مسؤولكم بواحد بان إلين ديو حد ما لنا لكن ديلا لا قيبتهم دباتو ولا خوال شو بقى إن رجع ورجع نونا لوجود ده دباتو ما هو وفعلا لهيدي هذا يجوا بدون إنه إريده إتاه ما إن سمي لكن وحنا تصل يا بوشة إن العادي كوب ضد هي سهلة ده هاي كوب هو إن سامت ما بدن أم بكو ضد كوب أيد كوب حفنا نقول ده هاي ونا ندرك كنا ذور ستون تاي علي ما تاي إمك قيب بلي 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 لكن دعوة ديال واحد شعلة هاي بل إن أنا دي كسر ويا قيب een sheeke gaaban ah oo kooxda hilaa ay soo diyaariyeen madasha qaybta qosolka aan idii kala baxo iyo habeenkani caawa hilaa wayna kulka war khali khali diisi miskeetki waxa dam telefoono yaa kan waa sameey kan waa sameey كونوا وقال هلو واسمي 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 لكن تكون اوزيني او انت كداي بالك الا دير بويا الشيء ها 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 واي قصوا عليا انا واحد كوري انا كيف اندون اي ماشن انا كيف تليفون بالك انت اي سمي ان كوري ها انا كيف ماشن ها انا كيف انا وسكي اسكب ده حلقه بس ولا نوع ما انت نبانا وحي قول ما انت صادنا يمكو الا بلمي اوي ينور رمانيا يمكو ينور رمانيا قالي لا وين مرسها قبل وعن كوري كم السوق هذا أنا كهك هذا يا كم السوق هذا أنا كهك هذا ما تلفاكي ها أوه دم كسينا يه هاي والله مقعد أدت دي عشان شاد يا بس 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 مقعد إيش يقوله ونا فيلسون بالا يا فيلسون ها أنا قرقرية الله يلا قرقرية ها إن هنا محاد قرقرية ساعة هم قرقرية وهم قعوية إن دي بالكبر ولا مقبر باتا ها هو مقبر بانا هاي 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 أبو ما إنا باتا هاي ها هو إنا بانا الله ده ما شاء الله أنا إنا بانا هاي هاي كورن ده ما مسبرنا أهلا وسهلا تعال فرانك صدوة وحولي هرت إن بدن بنك دون دون هيبة هاي ما أنت يا تليفونك ما يصدقك تي إن كيف مش في ديانا ها مركا شيء ده بيجي يجني شيء ده كاي يجني هاي إلا هيبة كوكين إلا هيبة كنا هاي ده وقاس ولد ده أسلق عبد ده يا هاي وحن كوري إن أدير أنا بقول دون بانهاي هذا دي قرص ليسيب أهلا وسهلا قعنا فرانكو سودو هذي كلانا ده والله هذا وطور دي جسي ولا دم بسيه كاسي هذا كورس شاكا كورس حبيه كل قعبا كوريا وحا كوريا نوكا صلو مرو عشيرا لقاتو مالا صلو يرفرستو وحا كوريا هدي ها هو كلا مصيد عبا ها لا أنا أقول حربا جوري نادر. إن هذا الدار دي على جور كأبي حق هذا صدق قصة. وأرس قصة جور برا مناي. قال قال. وأقصى فكري. ها. مركلة نوع. هاي صع. هاي. واركالي كالي كالي كالي. محاكو كود عين نادر. وانكو كود ديار ايه. وانا سل شاك سل وانا سل بحين عين مري. والعشي تجينا مش هدوني سب مري ناي. ديس. خالص أحمد يا دتك إيج وحويان كفتك بضم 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 مفينا ما هدي المسكين ما دو ده موقتة المسكين ردوا هذا هو حق موقتة هاي بس تعال المسكين قف صدق مش عش ما عش ما عش ها من عشتنا ها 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 هاي من عشتنا تكسب الراعنا تكسب الراعنا هاي دبدينا قرب تجينا وصح ما شو شرتنا إلكا هاي اي نمري دي نمري سداده واربل نغتن وفران نغقاد فران تابسيني واروح انكوري وارسلغي حشان ايسن نوين باتهاي انت لا تايق
doonaysa sheeko iyo saaxiib iyo maan casho tignaa tagsiga ma raacnaa filis waryaahe waar isla xishaa baan ku idhi anu guur baan doonay haddaad guursanaysina ahla wasaale haddii kalena salaamo waraha suxitaanteeda waxay kaama gelin warna dhaaf waa maxay si dhimbad ku kacaysaa waryaa soo naga heshiisaan iminka walaa waxaan ku idhi telefoonkii baan rabaa anigu waaraani haddaad guursanaysid gabadh baan ahay calaftoon baan ahay waan u baahanahay wixii guursada haddii kalenaso horta guurku guurku wax lagu kaftamay ciyaar maaha haye keeg iyo suqaar maaha haye kalluun iyo bariis maaha haye kooka iyo fanto maaha haye ya waa xil weyn oo culus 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 oo guudka kaa fuula ana dee maba gaadhino war ahblyarbaanahay war waxaan ku yidhi guurka maxaad ka taqaanaa nolosha dhan nolosha adduunka oo dhan waa maxay ka dhigan tahay nolosha dhan raaxada dhan waa guur war haddaad guur doonayn iska socaan ku dhao lugay hay alay ma guursatide haade dhabankii maad geenaysaa war arsaaqada ilaahay baa bixiya waxba haddaanan haysana yaa anaa kugu kolsoona ma isguursanaa jabaatigii iyo humhumkii iyo alaabtii maqaadaysaayo ma loodhanaya gabadhaasi wiilkaabay guursatay baa loodhanaya waryaa ina ragow khaatiyaan baan kala taaganahay war anagu guur baan doonaynaa kii sheeka doonay iyo war na dhaaf ma sayladii guurkaa nimiday sayladii sheekadaan moodaye tii guurkaaba nimiday halkaa maba imanayaba waa tii guurka halkaas aan usoo ado abwaanka waa Cali Idris. Cali Idris, waxaa inoo socday Hasaawe, waxa aad tidhi waa ambaqaadkii maan iraada geedigii afaraad ee fanka mar kale run ahaan kooxaha iminka jira. Laakiin Cali, iminkan muddo 7 sano ah hadda ku dhow riwaayado dadku ma arkaan lagu soo dhigo masraxyada maaragtay sida saaliinka iyo meelaha dadku ay galaan, sababtu waa maxay? Sababtu sababtu maxamed way jiraan kolka 2008 marka laga bilaabo ilamaa muddo ilaa imika 3 sano ilaa 4 sano ah saaliinka ruwaada lagu dhigay inta badan maxamedow waxaa soo raacaya baalayga baalaygii kolkaa waxaan howlo kale ayuu qabtay oo loo adeegsaday markaa waa la xawaa laga joojiyay ruwaadii saaliinkiina waxaa la yidhi kolka 2008 marka laga bilaabo waa la dhisaya oo dhismu galaya 4 bilood ayuu halkaa gaadhay iyuu dhismahaas qaatay ayna 4 sanood buu qaatay dhismahaas ilaa 5 sanadood kolkaa dadkii ruwaadaha gelayay ee xiisaynayay way ka waaweynaadeen ba ruwaadii ilaa 5 sanadood markay waayeen dib bay uga dhaceen kuwii rarana ee kolkaa soo korayna de ruwaada may arkin ee meelihii miisaskii waxan bay tageen iyo nugaabiriya meel erer bay tageen kadib ruwaadii wixii waxaan isku dayay inaan dib u ambaqaadno militaris baan dhignay kaan dhignay ruwaad la odhan jiray madaxu indhuhu sida haddana ma arkaan isaga waa naga dhignay markaste oon ruwaad dhigno haddana dadku halkii hore weli may soo gaadin ruwaada magaceedu maxaa tiri madaxu indhuhu sida madaxu indhuhu sida haddana ma arkaan isaga haddana ma arkaan isaga isaga marka ruwaada naanis bay lahayd loodhanayay waxaan adahayd matihid waxaan adahayd matihid matihid kolkaas wallaahi intii ka dambaysana maxamedow waan ku sii dadaalay waan sii wadnay googoos waan dhignay islama iminkadan ruwaad kalaan ku jirnay anagu imikaan dhignay dhawaanahan oo calabahaba mayse 4 waxaan ka sokaynay imikahan Cali, waxaan jeclahay su-aal in badan bay cudha inaan ku weydiiyo ruwaadaha matalan sida iminka jacaylku inuu jiray juxayaa ka dhaadhicin tii kale eed sheegaysay jacaylku firdaamis male tii kale sinaantu maxay sidaa tan iminka kale aad iiga dhawaajinayso qoraal ma ka dhigtiin qoraal oo ma daadacdiin si loo mateli karo oo dhalinta dambe ay dib u mateli karaan waanu samaynaa maxamedo inta badan markii hore horta waxaan ku haynaa juxo iyo jacaylku firdaamis male iyo ilaa xawiya aadan la xoroomin jacaylku ruwaadaha waxaan ku haynaa
سيدي هان بانكو هنا قلبها بانكو هنا لكن قرال هان قرال هان كم هينو لكن انت ضمبة قرال بانكو هنا كون ضمبة لكن وفعلا لهي سمع يعني فنانيت عصب إني ملاك آخر فكرة نعم يا حفظات دي اللي بدها تسكو هلا وانكو تريد قرر ولاها فرصة يعني أبوري كرام ها والله إنك استو إن سومالي بن ويري وسيركو عسدي ومرك هرب وكوكو بديه مدحونه أما وسيركو إن كلتشوركو بقى ونوش فقال دقنكو إن أبو قوري كارو هالكاس عدي وقراء أباهن أما ما يوحد ما يسترانها ستهلاتي ما أبو ويري مدامي الرودي جنراليين جنراليين أي سلسليين أي سودانيين أي دميسرين حدنا أنت بدن ولي ما ود التجين لكن قيبها هيك أور رسي إن أنا ما كان كودي أرجلونه يلا جاي أبا وأنا كنت رجع رهدو إلى هذا تعصو وهجاك علي إيه أنكوس ونقطة إن وقريب شيكا يي نقوله رسي إن أنسوق بتو مكو مكان محمد إن رناهان إذن شيء ماي لكن وحدقي كوحدة إن ديجان إني كنا وإن قرب ذي نذا كوحدة هلا مكو أنكوس لوي ماذا شاء أصعبية سلوي سلوي We'll be right back.
maasha allah afkaaga caano qabow lagu qabay aan idhaahdo maka maxamed haddaan ubax noqon lahaa agtaadaan ka bixi lahaa haddaan udug noqon lahaa adaan kaa uri lahaa haddaan ilays noqon lahaa adaan ku iftiimin lahaa ee ammaantaa ma koobayey agtayda ku weyniga hambali aan idhaahdo farshaxanka ereyada iyo humaagyada ereyadu ay bixinayaan yacni cidba u tusaalay mayno cali aanu soo gondodhaco qaybaha kale cali rabo inaan wax kaa weydiiyo matalan iminka kooxda hilaac sideeda oo kale kooxo fara badan oo ilaa shan kooxood oo kale ayaa jira oo afarta maaris waxaa jirtaa kooxdii deegaan ee inagu kala baxdeen kooxaha an yar ee iminka ka dhashay gentalo iyaguna marxaladahan ee iminka siyaasiga ee socda qayb ayay ka jiraan marka seed u aragtaa yani sugaantooda iyo yani waa tayada fankooda maxamedow aad iyo aad horta jabuuti ahaan markaan eegno anoon meelaha kale aan taabanayni jabuuti markaan eegno jabuuti sugaanteedu waxay u badan tahay aad iyo aad tu tayale raadraacle ku salaysan sugaantii la arki jiray jabuutina runta markaan ka dhabagalo nimanka abwaaniinta ah markaste haduu isku dheelitiran weyaan aad iyo aad amboo kooxaha markaan idhaahdo gentalo markaan maanta idhahdo gentalo hadii markaan imika kusoo noqdo kooxda irtidida
dadaal badan bay samaysay xawli mar aan ku socon jirnay mar dhexdii ahayd ilaa 2000 iyo mar intii ka dambeysay doorashadii dabalabaad ee aan ku socon jirnay ee ku socotay kooxdaas aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyo directeerkeeda Cabdulqaadir Axmed waan ka gudoomay cali marka waxaa jiray yani fanaaniintii hore matalan fanaan abwaan ah sida siciid xamar qoor oo kale oo ereyadii samaysanaya codka samaysanaya uu isagu heesay marka fanaaniinta waqtigan ayaabaa hibidaale oo aada isleedahay yani intaa uu koobsan karaa oo way noqon karaan qaarkood haddii aad u bartaan maxamedow intaa dadku aanaga horreeyeen intii hore hibida aniga hortood waxaan ilaahay mid walba hibuu siiyey hibo u gaara laakiin taas isku timiday ama labada ama saddexda kooxahan dambe amba fankan dambe kuma aragno inta badan uu ku yaryahay waxaan ku aragnaa dad iska caadi ahaa oo iska arkaysay oo maanta uu fanaan noqday oo qaraxay hadii toole xidig noqdayba ayaan ku aragnay oo mucjisooyina kamid yihiin yararkaakuusheegtaalo laakiin qof tunta sidaa fanaaniinta hore oo isagu heesa isagu samaysta innaga maanta ahaan uu nagu yaryahay ali iminka nin abwaana tahay laakiin dhallinyaro inta badan waxay u jeedeen dhallinyaradu hidiya dhaqan inay ku bilaabaan fanka ay ciyaaraan ma isku dayday in kooxaha hidiya dhaqanka koox kamida aad raayrahan yar ee aan heesalahayn laakiin dee skechka inaad u samayso oo yani dee geeraara leh oo dhisan weli ma isku dayday cid kula timiday ma jirtaa maxamedow imanka kooxa urur la yidhaahdo ururka nabadda ayaa imanka ii yimiday oon arkay dhowaan diyaar noo ahay inaan wax kala qabto laakiin markaan runta ku sheego anigu abwaan sii ballaadan oo wada kaafi karaa kooxa badan miyihii waxaan holacdaba ku koobanahay marka horena degaan baaban ahaa ma garatay oo dee ballaar intaa la egna weli ma gaadin iyo haleel balse insha allah waan isku dayaynaa tilmaamtadaadwaaninta kale u tilmaamto jiraha baad u taga way wanaagsan tahay aad iyo aad way fiican tahay maxamed laakiin waan ku tiri jiraa laakiin an waxaan kaloon soo gacan qabto oon ahayn ma garanayo laakiin fanaaniinta markaan idhaahdo fanaan kaste ii maadaa ammaan kulano heesta waa heesan u sameeyaa cid ismax jisiyo laakiin waxaana weli gaadin awoodda saddex kooxood ama laba kooxood ama kuwa kale aan ku samaynayoani waxaa jirtay idaacaddu in hadda in weji cusub aan soo rogno 2016 in khamiis walba ay koox cusub ay madadaaliso dadka oo halkan ay usoo diyaarisay barnaamij arrintaasay u aragtaa wallaahi maxamedo kooxda anigu soo diyaarintani dambe ee kooxahaba waxaa iiga saji weyn oo iga qiimo weyn barnaamijka imanka aan qabanay ee hiil walaal waxay la soo qabatay adeecadda dhammaan anagoo directeerkeeda iyo mas-uuladeeda aad ka mid tihiinba aad iyo aad u hambalyeynaya Cabdulqaadir barnaamijkaas waxaanala hirgelisay annagoo hilaaca adeecadda kurnish baan ku dhignay hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan xasuusinayaa bulshada ama qiimaha iyo qaayaha leh ee qaaliga barnaamij soo horfadhiyaan caawa barna dibadda ay naga daawanayaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inaan ugu dhigi doono saliinka labadeeda iyo saddexdeeda ayaan sheegayaa marka kooxahan maalin kasta kasoo qayb galaya oo khamiis kasta kasoo qayb galaya oo waxyaalihii uu ku soo biiriyey wadna directeerku adeecadda iyo ka mid tahay jeetaalo isagaa soo biiriyey inuu koox gacan qabto yaado ruwaad dhiga isagaan ku aragnay maanta haddana tan isagaan ku arkaynaa marka waxyaalaha horumarka ah ay adeecaddu gaadhay ay sii higsanayso iyo dariiqa weyna ay furtay ay fanka u furtay ay waxaad ka dhawaajisayn kooxdii ruwaadii hiil aad ku celin doontaan oo saliinka aad ku dhigaysaan laakiin ma laga yaabaa waqtigan dambe waxaa soo baxay koox baa wax dhigaysa ama fanaan baa dee dhiganaya barnaamij 3,000 oo faran ama 5,000 oo faran iyo kurnish dadka daawada ruwaadihii dad intaa ka taag yar tolo ma yihiin in yani qiimahaas bal ma laga fikiray oo waxa lagu saleeyey yani dhaqaalaha bulshada sidaad u aragtaa laguma saleeyin dhaqaalaha bulshada waxaan maxamedow waxa weeyaan kolbo sida halkii la joogo unbaa laga dhaqaaqaa waxaan ka dhaqaaqnay anaga markii hore sibaan u dhaqaaqnay sidaan u dhaqaaqnay waxay noqon weyday si suurtagala way noqon weyday si aan bulshada ugu talagalayna mahayna waqti yaroo kooban bay ahayd iyo in yaroo barnaamij yaroo nagu talagalay in muddayroo kooban ku samayno ma hirgalaya mise ma hirgalayo hirgalay waan samaynay waan ka soo noqonay bulshada waxay markastay jeceshahay ama waxay annaga keliya noogu ahayd ee macmiil noogu ahayd 500 oo faran iyo saliinka waxaan imanka usoo noqonaynaa
Duaui bai no sokuma bona
وهجاج إن إتاس عن كلافه هسي وضن كإن رونحان كهلي مرحلة سياسية كوحدة هلا هذول با أي سعودي عريان لكن إتا نام شكري إن قصر كهيد قيب تذل بدوجي وحن شعلي سانكوس أبو بكر سانكوس وضد جرنسان إن أوسع بسانة يان شعلي وفنان أد رونحان وعد معان وكوحدة هلا رجع البوره كا يعني راح علي وكوكا أقصد وين مدرشة إن سانكوس Thank you.
samirkiyo dulqaadkuna sahaydayda weeye allah iyo sidii roon waa rumahan een hambali aan ka yiraahdo cod wanaagsan qaab wanaagsan iyo hees murti iyo dhadhan leh daawadayaal een waxaan filayaa ciyaartu weli een macadcada habeenkii hore waxaa daawateen aweys aada u wanaagsan oo aad tiraadeen mar kale inaad nagu soo celisa ayaan jecelahay hilaac na caawa waad arkaysaan rumahan waxaa lasoo xidhay een koox walba waxa ay isleeyihiin talow ma idinka ayaa la odhan doonaa soo noqda mise koox kale ruhaan cali waxa aan leeyahay daawadayaal waxaa had walba aan u adeegayna waa dadweynaha waxa aan u heelanaya haddii aanu nahay baahiyayaasha barnaamijyada telefishinka jibuuti nuuc walba iyo jaad walba iyo weliba ujeeddo kastaoo barnaamijyadu ay ka hadlaan waxa ay ihiin kuwo aan dadweynaha ugu talagalnay inaanu runahan ku maaweelino murtihii ugu sheegno waa wartabin aqoon iyo madadaalo iyo muusig waxaan idinla hareeran joogno daawadayaal mar kale aan ku soo dhaweeyo kooxdii qaybtii sheekada qaybteedii labaad cusmaan celeeye oo qaybta qosalkaad uga barateen iyo gabadh iyadu la jiri doontay guurku marka hore wuxuu leeyahay sina sagaaro marka xigana sina marood u yeeshaa anuma shaqeeyo aad maa shaqaysaa may ma shaqeeyo daanba ma shaqeeyo horta magacaaga hamad ii sheegtay horta anigu magacaygu waa xamde xamde ana xamsa la yidhaha waxaan ku ihi sidaa buu guurku yahay ahwaal buu doonayaa lacag buu doonayaa adduunyuu doonayaa aqal buu doonayaa meeba lagu dhigu doonaya dahab baa dooni doontaa iminka xamse noqon maayo haddi xayraan baad ii dhigi doontaa guurka haddii xalaal laysku sardhaaco waxba lama waayo haddaba waxaan ku ihi ilaahay bay nasiib dhegayso walaalay waxaan ku leeh bal dadkeega noola soo tashan waa soo fikiri laba ceshay sug kaala kaala doortaa soconne hay yar dhegaysowaykan ilahay ba arsaaqday nasiib hay adoo cid ba u sheegay innaga horta aan heshiinaho markaaba dadkii noola taga tashan dee demo waxaad leedahay ma biyaashka dabinka aan ku xidhay kolkaa ku dhaco hadda u tolay inaad hogaamisaa doonaysaa maya kuma hogaaminayo isii maaragtay kani isii dhar isii dirac bufoya isii sodonka ilaga xaaraantaas iya doontinaa saa ugu cuntiin xalaashana shabaq bayna qabsada ma dhegayso haddaba han dhegaysto
شكرا واحد تام كل شيء يا والد شكرا هذا إيدل شيء واحد تام كل شيء شكرا والله سيا هاي واحد وقت يروح خلاه أنا حلال على فدوم بيه لا لا أمبليو إن وعثمان يو من الرجع وشلاية ذا كوه ذا هلا رمان داوديال مسرح أيام إبن كاركتين إن إتا أنكو دافو أنسو كفتو قبض كم ذا كوه ذا هلا ودقمو رمان إن مركا هذا ركان شو رأسنا يا يا أقارن دون داوديال
maasha allah maasha allah aan idhaahdo heesaha jacaylku aad ayaa ay isaga soo guba dhacayaan saacadba saacadda ka dambaysa degmo weji cusub qaab cusub fan cusub hambalyo ayaan ka leeyahay gabadha dhalinyar run ahaan indhaha iyo dhegtaba u roon degmeynta aan ku dhaafo hasiis kusii socdo nuur iyo mako mar kale heesaha aadka u kulul ee kooxaha run ahaan hilaa ay caanka ay ku yihiin baa wadayaan bal mar kale aan ku raaxaysano
maasha allah ambali aan ka idhaahdo xidigaha kooxda hilaa waa nuur iyo mako xaqiiq han iyo been way iga xaaraan xaqiiqdii wiilkan xishaa tahay cali ereyada yani qarada iyo miisaanka iyo culayska iyo farshaxanka caynka ay wata
weliba xarafka xa ka samaysan aad ka macaan ninkii curiyey ayaa tahay markaa inaad horta ereyda noo akhridaan jecelahay marka u horeysa waan inan isagu iska caajiya wuxuu leeyahay anoo xayskan xiise guur dhigay xubeeraha weyn ka xaajiyey anoo xayska ha xayskan xiise guur dhigay xiise guur dhigay xubeeraha weyn ka xaajiyey ka xaajiyey xashkaaban ka tegey xaslada xilka gaari ahayn sido xidiga xis aragtidaadi ilanta ugu horeysa u arkay imintii iyanoo yar oo xor iyo xareed kacad iyadoo xishood iyo waxaan iyo burbane aan ku ladhanyaha xidiga wuxuu isa aragtidaadi bayna ku soconaysa yani garaadkan kuxeeran iyo kugu xeeran kolkan kale waxay leedahay xeerada ku kortaa xajiinka fog xajiinka fog xajiin ku dhala xasuus mada oo tayada uu leeyahay dadkuba ay tabayaan sidaa filay laakiin cali ruwaayad ayaad dhowaanta dhigteen hasaawihii inoo socday ruwaayada hil yani dhaqaalaha aad ka hesheen haddaad wax nooga sheegi karto way wanaagsan tahay maxamedow dhaqaalahaas ruwaadaan ka hela iyadoon weli haddaa noo soo dhammaystirmin aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay ambamaya aad iyo aad bay noo cajabisay ruwaado intii aan ka maqnayn iyadaa noo soo celisay bedelkii aan ka maqnayn intaan ka maqnayn ruwaadaha iyadaa noo soo celisay anoon imanka meel aan ku joogsanayn wallaahi waan qiimo aad iyo aad aan maanta aan ugu kalsoonnahay ambamaye noo raali geliyey ayaan kasoo helay kasoo gaadhnay imankanaas waxaan ugu soo dhaadhicinay dadka iyagii ayaan usoo dhaadhicinay imankana qaybtayadii marka dalka gudihiisa laga baxo ruwaayadaha digtaan ma geysaan wadamada degmada ah ama dunida yani daafaheeda soomaalidu maanta meel kasta way joogtaa maadaama afka aad wax ku dhegaysaan uu soomaali yahay weli ruwaayad ahaan geeska africa ma dhaafin waayahay dibadda inaan u baxno wallaahi aad biyo aad baan u jeclay laakiin qof qof baa naga taga fanaaniinta waad ogtahay maxamed dibadda kale laakiin afrikada kooxaan leen hoos soo marayna way jiraan annaguna waxaan ku tala jirnaa hadduu ilaah yidhaahdo maanta maa laga yaabaa inay dhaqaalahan aad hesheen inay idiin saamaxo inaad yani socdaal ku samayn kartaan annagu oon marka horeba ugu talagelin am dhaqaalahan inaan dibad ugu baxno oan ku socono oo meelo kale uusaan aan ku tala jirno waxaan horta kala kaashanay amba waxaa nagala taliyey directorka ayaa nagala taliyey cabdulqaadir axmed idris baa nagala taliyey annaga nalana gacan qabtay aad iyo aadna noosoo garab joogsaday wooyo fanka dib uusoo nooleeyey annaga waxaanu haysanaa qofka maanta fanka noloshii qaybtiisa labaad mas-uuliyiinta adeecadda aad iyo aad baan u ixtiraamsannahay iyagaana ku tiri jirnaa maanta ahaan inay qorsho kale oo kan kasii dheer oo dhoofitaana cali haddii aan kula kaftamo waa waxaa iska jira yani run ahaan war lahuba maa laakiin oo dee yani dadka badan kooga afkooda ku badan fanaaniintu markay lacag intaa helaan way isku laayaan oo way kala tagaan bilow lacag tahay inay hilac ku burburto ma laga yaabaa waxaan kusii tala gashannahay kolkii dadku bilaa mas-uul yihiin way waxay isku hor yimaadaan amba isku dararaan amba wax isku laayaan annagu maanta mas-uul adag baan leenahay mas-uul weyn baan leenahay annagoo intii kalena xilnaga saaran yahay waadii dhigitaankeedii iyo meelmarinteedii iyo dadaalkeedii xilnaga saaran yahay mas-uul kale oo nogasii sarreeya jira waa directeerka marka isaga kalsooni weyn baan qabna anagu inaad ku soo rantaanhal qoftana kelmadaagi noqotolaakiin cali baa adigu maaragtay nin abwaanaa tahay oo had iyo jeer abwaan hawlka ma rabo waxaa la yidhi oo fikira oo markaa marka aad eegto yacni iminka masraxii ruwaayaduhu u bannaan yahay
maxaad ku boorin lahayd kooxaha kale ee kula mid ah dadku bulshadu weyna sugaysaa warwaade jecel yihiin reer jibuuti marka usoo wadaan wax cusub waa runtaada maxamed anagu imankan kulkan tan dhammayno haddana rawaad kalaan diyaar lanahay inaan dhigno walaalaha kale ee naga midka ah ee kooxaha jibuutina waxaan ku burinaynaa amba aan mar kastay ku dagaalnaa ku tirtirin ku dardaaraynaa in ay fanka halkiisi ku soo celiyaan kaalintii ay ku lahayn qaybta ay ku lahayn ka qaataan ay ka qayb qaataan waayo anagu dadaalkayaga ma joojinayno mana hakinayno waan sii wadi doonaa hadii leeda walaalaha kalena waxaan leenahay intaa in leeg yani waxaan weliba aan sii jeclaan lahaa in aan hoos u dhaadhaco heesahu marka ay riwaayad ku jiraan iyo marka ay iskood usoo baxaan midkeebay tayo leeyihiin ay yacni ka culus yihiin ka qiimo badan yihiin waxay aadna maxamedow aada u qiimeyna horta mid walba suujo meelba haysataa heesaha kuwa riwaayad ku jira aad u samaysay baa jiro oo adduunka meel fog gaadhay laakiin riwaayaddu markay silsilad tahay dadku waxa ay miisaanka dul dhigaan waa silsiladda heeska wuxuu xambaarsan yahay suujee buu dul socdaa meesha sii buu yaallaa waxaa laga dareemayaa qofkii ama jacayl ha ahaado ama qof dhibaataysan ha ahaado qofkii baa laga dareemayaa marka bulshada soo gasha ee fanka dhex joogta ee meelaha joogta masaxyada ayaa sii durkisa oo aad u sii qiimaysa waxayna qiimo leeyihiin marka ay isku jawaabayaan dadku ay joogaan masrax cali weli ma isku daydeen baa dadka baahida gaarka ah leh matalan riwaayad aanan la hadlaynin oo ficil uu lagu dhigo waa weli aamus ninkii garaa garan ah matalan ma isku daydeen inaad samaysaan ma dhigin inaan isku daynana taasi waa lagu adkaanaysaaba maxamedaamusnaan ma karinaba ma dadka hadali ma kadiba aamus lagu kari laay maba kari in aamus wax lagu metelo mudanaga qaadanali baan kulley caawa magaamud hilaa carkan u fadhido oo inay qaar fara badan inay hadlaan way jeclaayeen nasiib adigaa u yeeshay cali adigu weli ma isku dayday inaad heesto dhowr goob ma isku dayay inaan heeso waa laga soo celiyay masraxa halkaan geliya joogo waayo waa ii suurtageli weyday waxaan itixaankii baan waayay weli qofkii ii horreeyey qirta ee waan waayay yaahda yaad caawa kow u tahay itixaankii waayay ana xagga baajirtaa la ii daayay bes cali ruhaan waa aad ayaan kugu mahadnaqayaa aan u yaao ismaaciil faarax ismaaciil indho aan ku soo dhaweeyo madasha qadar heesa aan ku nasano ك
waad arkaysaan qaabka hilaac caawa waa ay soo bandhigeen wixii hub ay islahayeen, run ahaan dadka ayaan kala duurinsiinaynaa.
bal sida ay iyagu u maareyn doonaan haddii ay baydmo waa cali iyo cusbaan aanu soo noqdo weliba cusbaan waxaan jeclahay inaan cali su-aalo fara badan baan caawa weydiiyey cusbaan adigu horta waad heesi jirtay intaana jiraanigu bismi illaahi raxmaan wala qaladahna laga tegey ciyaar mahay bal heeskii u horreeyed ku qaaday inaad iigu luqayso adoo fadhiyaan jeclahay heeskii iigu horreeyey ha horta kolkaan deeyey heeskii aan ismasa istaagay ha ya wuxuu ahaa hees cabdiraxmaan cali qaado uu seriinka ka qaaday hadduu laba jacayliyey lubbidii saxaawadii luddaada laba jaray markay kala lumeene miskala lugooyen wadnayaal islaa simay leelleelkaa shaqa libdi waa kalgacalkii analitaashada amranooni leefsiin maligan malteeto kuwii hore ulaaye ashaguye aysidatoleeadubali aan ka idhaahdo cusmaan waad dayar tmika waxay kugu barteen cali jila laakiin heesaabu ahaa bilowgiisiiaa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 a
هذا فكر لقى سؤال في الجريمة هاي سبب عنده كل كهسي عالم كي جوبني مدون كي أيام حفيد جرني أنا كسيدا أيام لوسمي كارد يسيس منهين مركا هسه هالكابو كقاد جرني هسه بدن قرير لوسمي جرو هسه بالقاد جري آخر كده من كل جوبني بسود واتي هنجار كي برابو قحبة هالكابو لفرنسين جرو أو لسوق كني لليرت أود طبعا دي كل كام مرة تيجي هسي عالك الأسبان ودتكو هاي كوكو برتين قصم لكن إن هذا ساعة عاوي قرتين لحن ولي مسمي سلح المسكو دين بس يقول لي واسمي هاي وها كود جري اللي احنا عن سمي إن كمين مش هاي هاي لكن من جرتاي مكس كجرت هاي رفيقي نفتي دو كجروري وعدكي هاي يلن يرديد مودن أني دوركتين وقصوا يا الراس كورنا رنا لي جيها بس كابا جيها وهي سهر مهان شرف بان يعني تاريخ لقالي يقاد كل معين لكن بس كده موقع وربع وليم وربع وين أنا ولا يفي عيه ان حد المجواني انك لو يفي عم بيقدم بس لكن أنا مش هيقان يدو حباب مش ولحن كاقيمه هرينيا مركا يسكر لحن كوريا كو كلاجري او اسلام ما شاي شرف بعضنا ما او شرف بعضنا كان ما سعودي قفتا قادي دو قائم كم المجرم ملين يا ادو اسكا دافو حواش اوكي ان هدنا وها اني قاعد كبيرسته ان اريد عرس اريد الوان يا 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 هدنا ودرجتي ugu dambaysay wakaa yar baan deer daba tuguwa ali dirish ee kelmad yihiin oo yiri iyo yar daba tuguwa warbaaga eega ban ka idhaahdaati ha iyo maxamed umar iyo baljumi usmaan ambali aan idhaahdo ee kalmi fanka runahan ee kala duwana waa uu soo maray ee hadda waxaan u rajaynayaa inuu kamanka barto ama waan isla xabad waan isla isho ay kamanka walaalkiin saxofoon walaalkiin uu dayo laakiin aanu kamanka banin kibsiri kamanki waan soo bixday oo kamanka dayo warwaan bilaabay hay raax ayaan ku bilaabay hay wariyaa uu maray ali ali nuur ayaa rabaanki la sameeyay jiro loo yeerin jiro martay jaamac farax la qaadin jiro in mar loo tiro ka tagmo hey waan ninka ali nuur kamanka isla ana habad baan ibsaday imka hay waan isoo dayay waba ka bidiyay imka nikaawo waan ka bidiyay horta isna waxa la horta imka wali lumay bal halkan aad adiga oo kamanka tunay inaad ku soo martay qaanaan jacla markaa laakiin daas baa tuu ay martay qaal hees baa soo xafidaya waa ruuhan waa weydii ka arkay daawadayaal amri ma laha in wax la baran karo macnaha waqtigu doono qofku inuu wax bilaabo xagga daashkaradi daa ka ciyaar daashkana xagga daashkana waad ku darsatay miya in gasooni ku yeesay ma aanin eega samtuuk baad la yeesay haa yeesay nihna kii magar haa wadi garnaa garay ciyaar dalyartan ma ku yeeri
Meda meda usubi omar soin asliya.
Wahu
maasha allah maasha allah ma koobi karo hambalyada caawa aan u hayo runahan kooxda hilaac waa ay muujiyeen kartidooda iyo tayadooda haddii ay tahay fan iyo haddii ay tahay dhiirigelin intaba daawadayaal waad arkaysaan runahan waa la isku hayaa madasha sida aan filayo bandhigga waa loo tartamayaa haddiin in halkan lagu haysto fan iyo xikmad iyo suugaan sida aan filayo aad ayaa looga soo qaybgeli doonaa kooxaha dambena waxaa noo ballana inay sidaa oo kale aan hambalyeeyo abwaanka heeskaasi aadka u quruxda badan sameeyey cali idriis allaha u barakeeyo maskaxda abwaanka buruqanaysa ee soo maaxaysa kolba la socota jadwalka iyo isbedelada wacyiga siyaasadeed cali idriis ambalyo aan ka idhaahdo cusmaan aan usoo noqdo cusmaan waxaan filayaa kulley waa dee dareenka iyo waxa ku jiitay heeska marka adigu aad wax matelayn eed gurigaaga fadhido ee daawanayso ruwaayad ama sidee baad noqotaa mase qolada kubadda ciyaaraya ee tribiinka seed noqotaa maya asalka waa kolkaan iska socdo ama biro aan galo waxaa hey waa si ruwaadaa samaynaysaa bay yidhahd sheekad iyo gacmaha iyo saa iyo yahay saa bay yidhahdmay waxaan rabaa marka aad ruwaayad daawanaysa ay jilayaan sidee baad markaa noqotaa ama telefishin ka daawanayso ama aad masrax gashaba meel lagu dhigayo aad baan u helaaday waan xiiseeyaa si fiican u xiiseeyaa hadday weliba sihaddaad dhaliil aragto sideed noqotaa waa ka xumaadaa dii haddaan dhalli arko waa ka xumaadaa waayo waxyaaba islayn hadduu ku hadlo qofku inta shay ee masraxanka mamnuuca ee in lagu hadlo ah amba waxyaabo dee dhaqankeenu noo asmaxayn uu jirin waa inaad dee kulkaa ka joojisaa dee ma fiicno kulkaa dee inaad maaragtay ummaddii adduunyada waxaan wada maraysaa waxaan dhaqankeena ku fiicnayna inaad laga joojiyo weyaan waa ka xumaadaan waa matalan iminka cali su-aal haddeer aan weydiiyey ma isku daydeen inaad yacni ruwaayad aan hadal ahayn hadal aan ku jirin inaad matashiin waa wax lowshiiga waa la samayn karayaa oo ruwaad aamuso laakiin qofkii maskaxdii iyuu ka shaqaynaya oo ujeeddadii maskaxdii uu ka qaadanaya waa la samayn karaya haa yani ma soo gashay maskaxdiina waa run waxaa jira maaragtay horta adduunyada waxaa jira iminka kolkaan iska matalayno amba wax matalin heesaa kolku yahay waxyaabay u baahanyin baa jiray waxaan waxaa loo galaa iskuullaha looga soo baxa laakiin annaku jibuuti ahaan kolkayna raggii naga horreeyey ee fanka soo waday de halkan maanta aan soo gaarsiiyey maasha gobolkeeda aan maanta maalayno la soo gaarsiiyey raggaasi musiig hadday tahay noodadba wax nood la idhahaa lao oo stage baa loo tagaa oo laga bartaa maaragtay heesaha qudhadooda waa stage baa loo tagaa oo codkan baa furfurmaya oo kolba sii dhawaaqaysa oo ingiliisyada iyo maaragtay koorale iyo waxa samayna ma hayna de taa raggaasi de karti iyo awood bay halkaa kusoo gaarsiiyeen musiig oo iyagu maskaxdooda ka wada keeneen maaragtay maskaxdii oo marihii keenaysa de halkaabay maanta soo gaaray waa kan intii dambe ay u aydeen maanta iyagatiisha laftirkeeda kolka waxa la matelay waxaa la sameeyey olo belgiga ayaan filin la sameeyey si le vent emporté le sable version français baa dee ku sameynaya kolkaa tex baa lagu dhiibaya texka waa inaad cabto markii hore way yimaadeen sharto bay yimaadeenoo tex dee intaa leg baa la dhiibay acteerka ayaan dee anu ku qornaayo kolkaa kolkaa islaantii filinka lahayd baa xaggan timiday marka waxaa tiri erisma burkina bima ka soo qaaday nin oon la ballamay waxaad dee mateshaa saaxiibkii baad matelaysaa bay tiri kolkaa waxaa la shamel baana kolkaa la odhanaya filinka sile vent emporté le sable waxaan ka bilownay weecaan ka bilownay ilaa carta plash carta intaasoo dhan buu marayo dad badan baa dhulka laga guray marka halkaa kolkaad fadhiisatid waxaad ka kacaysaa afarta subaxnimo ilaa maqribkaad joogaysaawaxyaaba weyn baa iga kordhay waxaan jeclaa de siday dadku u sameeyaan had iyo jeer dad waxaana istaajo loo tagaa
shaala wan gaari doona baan malaynaya iska shugo istaajo waxa lagu bartaa jirta bawlooyin doonaa dir wan heli doona ba hadii aan isku dayno in tala bixin aan soo jeedin inta kula fadhida horta ee aad wax la metasho inaad ma u gudbisay aqoonta wali waa gudbiye siiba waxaan jeclahay saaxiibaday cabdiraxmaan bifto axmed cumar daaliyo jilaal intuu kugu dhowdhow maxamuud xasan oo cawsa ragga oo miiran ragga aan dee wada matali jirna wey siiba kulan ka soo qaatay dee ruwaadii yaan dee ku kulanay ahayd ruwaad baan ku kulano qayb baan qaatay qayb caws qaatay qayb biftaa iska qaatay ikaadi cismaan kala bixi mayna aan mar kale aan soo qabto farduusa axmed sii daayo xaggan dhalinyaro farabadan baa soo fadhiya murtiya iyo waxay u baahan yihiin iyo music in yar waxaan xasuusinayaa bulshooyinta saaxiibkay muumin bale ilaahay naxariisiina ka waraabiyaan leeleh amiin waa kow hambalyo kalaan dirayaayo cali nuur xasan iyo farduuse axmed oo isniintii arooskoodii ka dhacay magaalada jamhuuriyadda jibuuti iyagna hambalyaan leeyahay hambalyo wa hagaag aan ku soo dhaweeyo caruusadda aynoo haysto anaguna aan hambalyeenno ideeleba farduuse axmed iyo codkeedii baxsanaa ل
maashaallah farduuse axmed qosol iyo calan kala qarinaya labada in la kala qarin kara iyo inaan la kala qarin karin abwaaniinta ayaa ka faallan doona waarimay side wara kaa hadho abwaan cali idriis bulshada maxaad jeceshahay inaad tidhaahdo maxaad faraysaa dadka idin jecel dadka aad jeceshihiin cusmaan iyo cali haye aniga ku horeynays heeskan maanta la qaadayay waxaa lahaa axmed siciid oo loo yaqaano afguriye waxaan u rajaynayaa waxaan usayaa caafimaad qaba dhammaanba inaad u rajaysaan yaan jeclahay u ducaysaan ilaahay ha caafiyo walaalkeena naga maqan oo bukoweyaan ilaahay ha caafiya leen ummadda bulshada jamhuuriyadda jabuuti waxay jeceshahayd fanaaniintooda waa jecelay aad bay u jecelay waa dad u heelan had iyo jeer waa dad jecel wax qanciya wax maaragtay nafis geliya oo iyo jecelin hadda jeer waan hambalyeynayaa bulshada jamhuuriyadda jabuuti aad iyo aad baan hambalyeynayaa haye abwaan umaadsan yahay cusmaan na waxaan maxamed ow dadka horta ma soo koobi karo ammaantooda amba ma raaligelintooda amba ma soo koobi karaba shucuurta dadka markay kusoo horjoogsadaan amba markay ku yimaadiin qadarinta sharafta karaamada ay kuleeyay ay ku siinayaan ayaa wax walba ka weyn waa dad qaaliya dadka reer jabuuti siiba maaragtay aan idhaha raggu iguma jiraan siiba haweenka hablaha iyo hooyooyinka aad iyo aad yaan aad iyo aad yaan u leenahay hambaliyaan leenahay hambaliyaan leenahay mar kasta oo fanku joogo amba meel kasta uu jiraba kama hadhaan inkastoo ina ka hadhin haweenku dadaal kasta oo lagu jiro hadday tahay siyaasadeed hadday tahay tu dhaqaale hadday tahay tu dhinacba ka hadhin ba isku dheeli tiran yihiin haddana anaga qaybteeda fanka waxaan leenahay hambalyo yaan leenahay hambalyo kun jeer baan hambalyo leenahay waayo inta badan waa dadka wax naga dhigan cali mar maalin buu igu qoslay wuxuu yihi waa aroosyada haddii dumarku ay noo hagar baxayn iyo faraq iyagu noo furay dhaqaalo badanwaa intaa aan ku xuso cusmaan ahw mid baan ku oranaya waxaa jiray beryii hore raggii naga horreeyadii kolkay fankan bilaabeen masaajidda laga idaamin jiray allahu akbar allahu akbar way gaaloobeen baa lo odhan jiray way soo socotay way soo socotay maanta waxaan la kulanay kii olaley ortograf nusax dariiqaad martidba waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarta maanta joogta ee faamta wuxuu yahay fanku waan hambalyeynaya aad ayaad u mahadsan yihiin cali idriis abwaan cali idriis iyo abwaan cusmaan run ahaan ceeleeye waan hambalyeynayaa dhammaantood kooxda hilaac daawadayaal caawa aad ayay ahaan u muujiyeen waxaan umalaynayaa fankoodii oo dhan waa ay soo bandhigeen sidoo kale waa saaxiibadeeda muusiga had iyo sheer aan idin carabaaba arto muuse saalim cumar cabdo iyo hitlis ambalyo ayaan leeyahay iyagana daawadayaal aan heeskii ugu dambeeyey hawada ku kala tegaynay haddii abeedmo kooxda hilaac iyagoo isku duuban heesaha dhiirigelinta aan kusoo dhawayno toddobaadka dambe isma dhaafno
عوضي عوض سيدا عشان عرتي عدود تهي عند البطي عميرا تهي اسماعيل عمر ايا عوري اتكلم عن قدر صغينا اتكلم عن قدر صغينا اتكلم عن قدر صغينا عدل كائنا سيبا ماتي وقتي كان قوصودي عوضة سيدا عشاني عورتي عدود تهي عند البغدي عميرا تهي اسماعيل عمر ايا عوري اتكلم عن قدر صغينا اتكلم عن قدر صغينا اتكلم عن قدر صغينا Allah, the theater, the car, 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 the